عن أبي هريرة رضي الله عنه قال عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوس رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه ما أنت أو أهمالين اثنين أما اثنين وحال كان إنه كوقبان إني أما إنه كوقاضي إنه امتحان كاسو كسابسا الدرسي حديث كبحة مسجد كبلال ابن رباح رضي الله تعالى عن مقالد هرقيسة قارهان حافظ النيو هرقيسة خاصة هودن هيلس درسي قاسو أي كوتا حنيهين أما إليكتان أرضيدا حلقدة مسجد كبلال وشيخوي هاي شيخ عبد الله حفظه الله تعالى درسي قن وأهمر كتابك الأربعون النووية وحا أنصوب بلوني بشي اللي حاد سند دي مركا هوري هدر دماتي اللبضة كون يلواتنكا وحانو مركا مددا سو ودني كنتم كحديث وككو بيها كتابكو مركا لقدره زيادات كابن رجب الحنبلي حفظه رحمه الله تعالى مددا نقونا إسا مركا لحظة بلود وحانو ودني أحاديث داس لقشدو دا فهم كودا يحفظين تودا با وحا مركا وح آدياد لوغو فرحاء أرضيدا ما أنت امتحان كفرددا oo afartan arday ku dhaw oo arkaysan oo habliyeena maba ka kooban in dhamaantood ay xafdisan yihiin konton ka xadiis ee uu ka kooban yahay kitaabku sida awgeed maanta wax weeyaan waxa loo fadhiyaa imtixaankii lagu khatimay kitaabkaas oo isugu jira marka xafdi iyo macluumaadka aan ku baranay ama ba ardaydu ay ku dhigteen kitaabka dhexdiisa intaba ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ugu mahadnaqayna waafajinta marka uu waafajiyay sheekha iyo ardayda intaba kitaabkan dhigashadiisa iyo dadaalka badan ee ardaydu ay bixiyeen intaba ilaahay ba subhanahu wa ta'ala mahad iska leh oo ku mahad waxa weeye ku mahadsan waxaan yadana la ilaabi karin ardaydu muddo kitaabku uu socday ee la dhiganayay waxa ay marka bixiyeen juhdi iyo dadaal aad u badan dhamaantood waxay xafdisan yihiin oo laga dhageystay kitaabka xadiiska ah imtixaanka ay gelayaana waa imtixaan taxriiri ah oo qoraal ah dhammaantoodna waa la hubiyey xafdigooda iyo sida marka ay u diyaariyeen kitaabkani wuxuu bilow u yahay silsilad xadiis ah oo insha allahu tacaala u sii socon doonta ardayda oo loogu talagalay maadaama ardaydu ay yihiin kuwa marka wax weeyaan baranaya kitaabkii ilaahay oo barkoodna qur'aanka ay xafdiyeen inta kalena marka ay ku socdaan wadada marka xafdiga qur'aanka oo ay qur'aanka marka ku dhex jiraan inay qaataan tarbiyadda islaamka oo ay ka qaataan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u soo baxo arday dhammaystiran kitaabkii ilaahayna xambaarsan axaadiista ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka cilmigii xadiiska marka bilow ah ina isagana qayb fiican oo uu filan marka tarbiyad iyo toosin iyo hagitaan intaba in marka ay ka qaataan taas ba hadafka marka darsigani uu yahay anna bi hurayra radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم طيفه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى هاهنا التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم بسم الله الرحمن الرحيم مقعيك وعبد الله محمد حاجي وحناها إمام كمسجد بلال بن رباح
oo ku yaalo magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa, Hodan Hills. Waxaan ahay mudaris xalaqad Bilaal bin Rabaax radiyallahu ta'ala canh. Ardayda masjidka aanu ku haynaa xalaqada ardaydoodu waa 40 arday. Waxaanu dhignaa Qur'aanka Kariimka bil-idaafa ilaa as-sunna an-nabawiyya. Waxaanu bilownay barnaamij lehada barnaamij xifd al-mutun. Waxaanu ku bilownay xifd al-arbacuun an-nawiyya. Ardayda marka ugu horeyso 10 xadiith ayaanu imtixaan ka qaadnay, 10 xadiith. Markay ka gudbeen 30 xadiith ayaa haddana imtixaan ka qaadnay. Kadib haddana 50 xadiith ayaa dusha ka qaybeenay xifdiyeen. Falillahi alhamd. Muddada kitaabka aanu dhigaynay, kitaabka socday waa 6 bilood. Falillahi alhamd, 6 bilood kadib ardayda 50 xadiith dusha ayaa ka qaybeen xifdan wa fahman. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaanu uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii tatbiiqiyay waxay bartaan. Na gudbiya biidhni illahi ta'ala risaalada ay xambaarsan yihiin ama cilmiga ay xambaarsan yihiin. عن نبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيء أدخل الجنة؟ قال نعم. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن الصخر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا به ما استطعتم فإنما هلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم عن الأنبياء. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية المسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. عن أبي نجيح العرباضي بن سارية رضي الله عنه قال وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين عطوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبي داود والترمذي وقال حديث حسن. والدك وحان أجيدني بإذن الله تعالى دذالك إلى دذاليان حفظك قرآنك كلي إنا كوأت كان أما أن كوكوبنان أي فهمان فائدة إليها حفظ الأحاديث النبوية وفهمها ثم بعد ذلك العمل بها. وحام هدل ما أنت يدسك لإلهي سبحانه وتعالى وسورتك لي نوص خيري إن وقت أن كوكا ظنه برشادة كنت حديثة وكمد أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام ويسوجر عقيده يرقن يا احكام انت ومرك يسوجر مرلباتك وحا ادي اذن ما حدنا قينا وحويا شيخ عبد الله حفظه الله يا دمان ارديده كقيب غشاي كتابك برشديسي يا حفظنتيس انتبه ان شاء الله تعالى انا وحرجين ان مركا فدغان ميد لميده او كلا ان سوي من دونه بلوغا مركا حلقته كله اما كتابك كله حلقته كخيغيه لكن سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأس النفبيه عذب عادي عاد بانو فرح سنهاي انا كسو قيب قلو حفلات دان لو قبطي لان يرادان حفاظ القرآن كنا حفظيه سنة النبي عليه الصلاة والسلام إنا حفظيه النبي العبي يدعو أرنتها وفضل قيد إليه بعد فضل الله تعالى شيخنا يقارينا الشيخ عبد الله محمد حاج حسين مرسل أرنتي كبر عبي مقالة هرقيسة
sunno cusub oo ah in sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la xifdiyo oo mutuuntii xadiiska ay ardadu matnan bacda matnin si maaragtay xidhiidh ah ay u xifdiyaan. Aad iyo aad baan runtii uga helay sida ay ardadaasi u soo bandhigeen xifdigooda iyo imtixaankii laga qaaday oo ay dhammaantood muujiyeen inay xadiiskii si itqaan ku jiro iyo sugitaan aada u heer sarreysa inay u xifdiyeen. ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu sheekha iyo ragga kale ama mashaayikhda ah ee ka saaciday arrintaas ilaahay ka abaalmariyo, dadka dalabatan cilmigaana ilaahay barakeeyo oo ka dhigo qaar cilmiga xambaara oo noqda xufaadii xadiiska iyo qur-aanka kariimka ah. waalidiintii soo dhiiri gelisayna ilaahay ka abaalmariyo. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Axmed Xudur, waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hillis. waxaanan jaarlanahay alxamdulilah rabbil caalamiin masjidka barakeysan ee Bilaal. runtii waan ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan jaarlanahay baaba wax weyno ilaahay nimco ilaahay nagu galladaystay ah. qur-aanka waa loo dhigi jiray caruurta, dhowaana waxaa la bilaabay ilaa dhowrkii bilood ugu dambeeyey, lixdii bilood ugu dambeeyey waxaa la bilaabay in la xafido xadiisul arbaciinka. waxaanu haysanaa ilaahay khayr ka siiye sheekh khayr qaba oo caruurta la saaxiiba oo maaragtay diinta jeclaysiiya oo mar la walaal ah mar u waalida nana siiyey sheekh cabdalla, ilaahay ha xafido. waxaa isna ku soo biiray runtii oo nuuriyey masaajidka sheekh shucayb oo isagana aan u mahadnaqayno. waalidiin badan oo barakeysan baa xaafaddu ay leedahay. in masaajidka nashaadood badan oo dacawiya laga bilaabo aad iyo aad baan u faraxsannahay. waxaanan ugu mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaala, waana naxariis uu ilaahayna siiyey. waxaanan kula dardaaminaynaa dhammaan waalidiinta oo dhan inay caruurtooda diinta ay aad iyo aad iyo aad ugu tarbiyadeeyaan, waayo maadigu wuu fudud yahay. qofku diinta markuu barto ee qur-aanka xifdiyo ee xaadiista xifdiyo ee uu fahmo ee macnaha fahmo, waa dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo waxaan kale loo waalanaya wax alla waxay tahay ma jirto, way u fududaanaysaa. maasha allah, xafladan maanta inta ka dhacday maasha allah aada baan ugu faraxsannahay, anagoo ah waalidiinta oo shanta arday oo mid ka mid ah Cali Axmed Saalax ah. maasha allah, wiilasha xaafadan saan usoo degnay adiga saddex sanood baan deganahay, aada iyo aada maasha allah waa caruurtii aada iyo aada bay ugu wanaagsanaadeen alxamdulilah. fi xaafadan markaan soo degnay iyo masjidkan masjida Bilaal, yacnii aadaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo xifdigooda, hadda saan usoo degay alxamdulilah saddex arday baa igu xifdisay qur-aanka iyo labana waa kula dhow yihiin alxamdulilah, ilaa labaatan juz bay isii dhaafeen, ada waa kula dhow yihiin insha allah. waa xifdiyeen axaadiitha nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 nawi ama 50 alxadiid iyagana waa xifdiyeen alxamdulilah. mid ka mid ana waa ijaasadii buu qaatay maanta Cali Axmed Saalax. marka aad aad baan ugu faraxsanahay, khaasatan sheekh cabdalla ilmaha juhdi buu geliyey alxamdulilah. waa insha allah waxaan u rajaynaynaa miisaankiisa xasanaadkii ilaahay uu kabo insha allah, waxaana rajaynaa dadka inay u noqdaan qudwo. macnaa xaafado badan dad badan baa hadda maanta taminanaya inay masaayidka jaarkooda ay noqdaan, dad badan waxaa xaafada ka soo qayb galay ama dad badan oo musalliyiin axyaanan soo booqdo oo markay ku dukadaan ay arkaan ilmihii akhlaaqdooda iyo aadaankooda iyo edebtooda iyo xifdigooda markay arkaan, macnaha ku dhiirigalaya inay xaafadda soo degaan, dad badan baana loo soo degay xaafadda. marka alxamdulilah aad baan ugu mahadinaynaa, waxaan ugu shukrinaynaa insha allah iyo sheekh shucayb khatiibkeena insha allah uu sheekh cabdalla juhdi weyn buu geliyey ardayda, waa macaamilkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo yah dhiirigelintiisa iyo qosolkiisa iyo adiga aad bay ugu faraxsan yihiin.